maanta maxaa noo wadaa alaabta ayaa noo wadaa isbeshalka ah oo aadka aadka u mac oo kaali aragta ah. Ma fahantay inta cusub soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, marka daali doono subscribe-ka hala igu camaamado. Kunka waxyara igaga dhiman inshaallah. Soomaaliya in la iscaawiyo waa muhiim, waa ujeedaan alaabtaas ay u qurux badan tahay. Alaabta waana ka heli doonta alaab fudud, waa si wax fudud, waxyaaba fudud idinkugu soo sameeyo, waa inay ugu caawisaan insha allah biidnillaahi alkariim.